cilmibaarayaasha caalamka ayaa isku dayaya in ay kala caddeeyaan in xayawaan da'diisa lagu sheegay 18,000 oo sano oo dhowaan laga helay gobolka Siberia ee dalka Ruushka inuu yahay ey iyo yey. xayawaankan oo la sheegay in uu 2 bilood jiray markii uu dhimanayay waxaa haatan laga helay dhulka aadka u qabow ee barafka uu fadhiyo ee dalka Ruushka, waxaana weli aan isbedelin sanka, ilkaha iyo dufta amaba dhogortii uu ku dhashay. tijaabo dhanka hidisidayaasha ahi oo laga qaaday xayawaankan ayaan weli kala caddayn waxa uu yahay. khubarada cilmiga sayniska ayaa sheegaya in ay suuragal tahay in xayawaankani uu yahay mid asal ahaan u dhexeeya amaba kasoo jeeda eyga iyo yeyda. baaritaanka ay khubaradu sameeyeen ayaa lagu ogaaday da'da xayawaankani iyo muddada uu barafka ku dhex jiray. baaritaanka ayaa sidoo kale lagu ogaaday in xayawaankani uu yahay mid lab ah. Deaf Station oo ah cilmibaare ka tirsan xarun lagu baaro taariikhdii hore ee noolayaasha oo ku taala dalka Sweden ayaa telefishinka CNN-ka u sheegay in baaritaanka hidisidaha lagu ogaaday inay suuragal tahay in xayawaankani uu yahay mid asal ahaan amaba farac ahaan kasoo jeeda amaba kasoo askulmay yeyda iyo eyga. Mr. Deaf ayaa waxa uu sheegay in ay hayaan macluumaad badan oo baaritaankaasi ay ku ogaadeen. macluumaadkaasi ayay suuragal tahay in lagu kala ogaado in xayawaankani uu yahay ey iyo yey. Love Dylan oo ah cilmibaare kale oo ka tirsan xaruntaasi ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay su'aal ah: xayawaankani ma uu leey dhal ahba mise waa eygii ugu da'da weynaa taariikhda? saynisyahanada ayaa sii wadi doona baaritaanka dhanka hidisidaha DNA-da, waxa ayna ku rajaawan yihiin in wax badan laga ogaan doono heerarka kala gedisan ee asal ahaan eyga uu soo maray. xayawaankani ayaa hadda loo bixiyey dogor, waana magac ka soo jeeda luqadda qowmiyadda yakuud ee degta dalka Ruushka oo micno ahaan ay tahay saaxiib. khubarada ayaa rumaysan in eyga uu asal ahaan ka soo jeedo yeyda, balse waxa ay weli dood ka taagan tahay marka la bilaabay in la dhaqdo eyga. daraasad la daabacay sanadkii 2017 ayaa lagu sheegay in bini'aadamka uu bilaabay inuu dhaqdo eyga muddo haatan laga joogo qiyaastii 20,000 ilaa 40,000 oo sano.